ugu dambeyn adigii daawanaya Shiine Culay xalay miyuu qararay mise waxa sax ah warka uu sheegay waa in TikTokiisa hawada laga saaray labadaas war midkee la aamini kara adigasa midkee ay kula tahay fikirkaa kuma tagay runtii waxaan rabaa umada Soomaaliyeed inaan u cadeeyo ciyaartii aan ciyaarayay cilad farsamo darteed ayay u istaagtay wixii ka dhacay halaagii haray waa ma kala harin السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والله غالك وحن جنرك يسكن نصف جامر كل مقال كله هدي عصب تاي سو دو سبسكرايب سر سو كل مقال كنا لايك رسي ومدر الوجار وامر كل مقال كله ورهم بحد الله كعم فرن كسر بعد سيدات مقال كسر كسر تيم ماشي تيك توك هيد ما انتو حكس عدد دجال حوجن أو قابيلة هدي مقل جرتي دجال كي برسمات كا هدي مقل جرتي دو كلا تو دجال كي نينتون وحلا ميدا دجال لا ميدا أيا ما انتو تيك توك كسر عدد أو قابيلة هدا وقابيل مكان مقشوح وناكسن بها أو قابيل ee maanta Soomaali meeshii joogto waxa keenay waa qabiil wax kala ma keen hadaba maxaa sababay dagaalka qabiilka ah ee maanta ka socdo TikTok ga oo ah laba qabiil oo kamid ah Soomaalida wax sharci doona dagaalkan waxa sababay hadaba dagaalkan ka socdo TikTok ga waxa uu bilaabmay kadib markii xalayto ee kulan live ah oo tartan ah ee lahaayeen Shiine Culay iyo Bilaal Bulshaawi kulankaasi oo ka dhacay TikTok live sa ogtiin TikTok live ka maalmaha dambe Soomaalida aad bay u faantay waxa laga helaa lacag marka Shiine Culay iyo waxaas balansaday Bilaal Bulshaawi ayuu dhahayo waas balansaneena anagoo matelayno laba qabiil oo kala ah Soomaalida ani waxa matelaya qabiilkaas aniina waxa matelaya qabiilkaas daba aniga ma jeedo qabiil afkii ka sheego laakiin waa fahmi kartaa laba qabiil ay matelayeen tartankii baa bilaawday Shiine Culay ayaa ugu horeen waxa uu dhigay record ah hor loo sameen waxa uu ku badiyay 700,000 qofkii ugu horeeyay Soomaaliya waa uu ku badiyo waxa dhacday Shiine markuu badiyay Bilaal Bulshaawi ayuu xujeystay waxa uu dhahay timaha soo xir tinta dhan dhulka soo dhig Bilaal hadaba wuu dhibsaday arintaas laakiin wuu sameeyay tintii buu soo jaray waa uu soo laabtay kadibna Bilaal waxa uu dhahay qabiilkeygii uu kaca tolba ayay Bilaal hadaba wuu oo qabiilkiisa wadnaha u garaacday oo dhahay qabiilkeygii kaca waxa dhacday in Shiine isagani laga guuleysto markii Shiine laga guuleysto durbadii Shiine waa la waayay oo qadkii baa laga waayay inkastoo dadka intooda badan ay leeyihiin Shiine waa uu qararay isagoo ka baqay in la xujeeyo sidoo kale isagina waa uu soo hadlay isagoo leh anigu ma qararin ee TikTok ba ganaax saaray dad baa herbood idahay dawadana waxa bilaawday dagaal u dhaxeeyo labada qabiil ee markii hore matalayeen TikTok hadda gasho waxa arkaysa gabar yar wiil yar ee hooyo waayil ah aabo waayil ah odayaal isku dhagan oo arintii wax isku bedeshay qabiil ay isku bedeshay Shiine waa uu soo hadlay isagoo leh anigu ma qararin diyaar ayaan u ahaa wixii lagu xigeeyay inaan sameeyo laakiin live-kii ayaa iga go'ay sidoo kale Bilaal Bulshaawi isagana waa uu ka carooday markii uu waayay Shiine oo live-kaas ka maqan waxa uu goorin daawo doona muqaalka Bilaal Bulshaawi oo tinta laga xiray misna arintaas ka xanaaqsan Shiine duunyo Umar duunyo Shiine duunyo Bilaal sa ujeedna wax naqsan yahay walaa guulaystay tintii baa laga xiiray Shiine isagoo ka arsara oo Shiine qadkii ayuu ka baxay isagoo leh waa laga saaray hawada inkastoo dadka ay leeyihiin isaga qararay wax ka dhacay halaagii haray looma kala harin halaagii haray looma kala harin Bilaal Bulshaawi sidoo kale waxa uu galay Shiine Culay oo dhahay ilaayo waa inaad tinta xirtaa maadaama aad ka guuleysatay markii isaga laga guuleystay Shiine isagana waa la waayay ila daawada muqaalka Shiine Culay oo imika soo hadlay isagoo leh anigu ma qararin ee shirkadda ay hawada iga saartay cilad bay qabsatay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأضيء الشينع عليها أصدق لحدون يشد رأيه دق دقة إنه فاهفاين كجب في عيارته آت كل هذا غيو الحساء الحين عاو تيك توك كل شيء ويلك عانك إسامين تيس تيك توك كل بلال بلشاوي رنتي وحرب أمد الصومالين إن أنا أعديو عيارتي عن عياري علا فرصة مدرتين أيه أو استعكتي أو هكذا أقولي تيك توك جينا cilad farsamo darteed hadda hawadu uga maqan yahay sidaa maqashaa wuxuu leeyahay anigu ma qararin ee cilad farsamo ayaa hawada uga baxay dadku wuxuu leeyahay wuu qararay isagoo ka baqayo in la xujeeyo arintaasaa rabaa inaan idiin faahfaahiyo warka la isla dhexmarayo ee ah Shiine waa qararayna waxba kama jiraan haddana idiin sheegaya sida ay soo xul uga jirin
فيديوغا هلا سي شير غريو او داد كالا غاشتيو جنالك يوتيوب سبسكريب على صوصار دبعان تيك توغ ما انت دقال باك التاغن او لاوضان شخصي اي سببين كدمر كي ادهين اني وقبيلك بان متلايا عدوين قبيلك سان متلايسا وا اسبلانسانينا حاليتو عدك حتى قابك اللوك العدين لاوضان شخصي قفل بقبيلك سو عدينا او فيرسو سيدا تنتد باهم الواركو وافول حمو aadiyad weyn dadkan laba qabiil metelayeen labadaas qabiil oo ah labada qabiil Soomaalida ugu badan marka xalayto TikTok ee qabiil hadda maqli jir dagaal barismaadki xalayto dagaalkii oo saxa ayaa TikTok ka socday hadda marka Shiine lagu dhagay waxa leey waa qararte hadda waxaan tagay Shiine Culay TikTokiisa waxa uu soo qoraya private marka wuxuu eegayay TikTok la galiyay private inkastoo isaga uu dhahay ani waa la report gareeyay oo hawada liga saaray dabcan ciladan private ka sidoo kale cilad kale way jir kartaa ciladas oo ah qofka hadii laga xiro saas buu noqdaa marka Shiine arinta uu leeyahay anigu ma qararin ee hawada ayaa liga saaray taa way dhici kartaa sidoo kale way dhici kartaa inuu lefti qaato Bilaal ku soo haalay Bilaal waa waxnaaqay waxa uu dhaqabilkeeyay oo kaca Shiine way uga qararay aniga tintu waa xeer balanto ka soo baxay Shiinana waa uu qararay dabcan Shiine wax laga sheegay haddii saxta waa inuu qararay anigu waxa dhii lahaa Shiino waxaan wa tarta in qararta ku qaldantahay hadii ay saxtahay aniga marow inaa ku waxad gudbo hadii ay saxtahay qararkaas laakiin hadii ay been tahay dabcan oday Soomaaliyeed waa tahay ninka Shiine ilaahay waxaan arkay marar badan isagoo lagu guuleystay misna aan aqbalay waxa lagu xukumeey marka Shiine waa nin inta badan waxa lagu xukumo ogolaado marka waxa uu maleeyaa arinta inay farsamo tahay hadii sida lagu eedeenayo sax tahay macquul waa laakiin hadii sax tahay inuu qararay Shiine waxa dhila aragnimo maaha in nin raga aad leef ku balanteen ina ka qararto waxaan doonayaa dadka qabiilka ku hadlaya in hal iyo laba dhaho dabcan wax socdo TikTok ka socdo qof rabo indhiis ama qaato wax wanaagsan maaha Shiine hatta iyo Bilaaladu way qaldeeyeen waxa isku balansadeen magac qabiil war ma dhahadaan anigu waxaan ku tartamayaa madaxweynaha TikTok maadaama Bilaal uu ahaa madaxweynaha TikTok marka waxa loo baahnaa inaan dhahdo anigu magacaas ku tartamayaa oo madaxweynaha TikTok Shiinana maadaama oo nabadoon sheegto Shiinana waxa loo baahan inaan dhaho nabadoonimo ku tartamayaa labadaas ma hadda wada leedeen maanta Soomaaliyeen isku dinbaawdeen maanta dagaalka wuxuu gaaray heer qabiil meel culus oo gaaray TikTok waa isku faanaya maanigu waa reer Hebel maanigu reer Hebel ah dabcan walaba isku naxmi ka arkay qabiil baasal saal isku jafaya war qabiil waa laga tagay doqonimo way maanta ninkii qabiil ku hadlay walaal waa fool xumo wadanka aan ku noolahay aniga walaal been idin ma sheegayo waa wadanka ugu qabiilka badan waxay u kala baxaan 300 qabiil saas ay tahay waligeey ma arkin wadanka aan ku noolahay qabiiladu isku dhagan ama iscaynayaan amba meel maqaaxi ayuu fadhiyaa isku dhagan ma arkin Soomaali ayagoo ahbo 6 qabiil aad buu yiri qabiilada Soomaalida ayagoo saa u yar oo isla dhashteen ayaa saan loo kala baxay halba isku naxay walaal Bilaal wuxuu leeyahay qabiilkaygii oo kaca Shiine wuxuu leeyahay qabiilkaygii oo kaca dambeyn adiga daawanaya Shiine Culay xalay miyuu qararay mise waxa sax ah warka uu sheegay waa in TikTokiisa hawada laga saaray labadaas war midkee la aamini karaa adigasa midkee ay kula tahay fikirkaaga kuma tagay